iyadoo degmada buur rakaba bilooyinkii u dambeeyay ay sameeyeenaysay horumar la taaban karo ayaa haddana dadka deegaanka waxay ka cabanayaan xilibanada ka soo jeeda dawladda dhexe iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed iyagoona sidoo kale baaq u diray madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan waxaana sidoo kale odayaashu ay sheegeen in faragelin baan lagu hayo isla markaana ay diyaar u ahaayeen waxyaabihii degmadan ay soo martay inay dib ugu laabtaan shalay ilaahay maamulka ilaahay daji ilaahay sheegay maamulka madii fooy ilaahay sheegay maamulka uu odayaal dhaaw ma sheegno dhaaw ma hajeedin maamulka dhifoon yahay marna odayaal rooga ormaadiyo rooga ilaa galab rooga waxa barti rooga lan geeg oo dhaaw sheegna ma arko maalyan odayaal afar buu rooga may soo beenay isheeda saa ma jiidan ay bora jiidan 400 milyan ayaa bees maray hooyo lumro hadan la yidhi roor roori beletina oo horay oo khoy abdullah sid khoy oo miski uraal buris khoy oo khoy isheed uu khoy oo kibir la soo logi oo sharafa dulig hayd hadan la nadiif beledi habad yahmin geemaan diyaasi wal nadiifi بلغت لبدي له الحمد لله جيك لا تفرا واحد ديكور الحمد لله ما مولا قال لي ما ما قال ميري دوال سواي مساس ميا ها انت هرو قال بي سواي مدنا هل دميا هذا با برتقو ان شيخ لو لشيله او با فر بار انت لهرو تين لهرو حنو نقي محمد عبد الله فرماج مداوينها ان دغمدي بورحكا xildhibaanadii dawladda dhex iyo baabiyooya xildhibaankii shalay una doorni beesha geedafada ka doorni Fuusi Maxamed Sheekh Xasan ee malaaqintii doorada oo kamid ana geedafada beesha geedafada dhalati una Fuusi Saad Dumna Matalas intii una dafno dafsiin suubido laayn ma dibsiin suubido ma lahayn haddii geega ma aragoyna intii dibniin suubiday geedafada iska dili iyam geeg goobtiya roon taasna war aan dul qaadaan odayaalkii geed fadhiga aan sad buur iska madaysigna degmada buur halka anti laba bi raali ma kiini may weelase madaxweyn Koonfur Galbeed Shariif Xasan may weelase warga dun foosiile kiin sheenas oo bilaamay toota kiin asay ilaa raas shada midow nuuno unku wiinyaan ta sheenan Ibraahim yarow janan ay iya sheeni daayo taageerni onna naado ma doorane waana taageerni hatna digrisalan lang an kasana mahabilla o korkatung an bahanya dayo sheriff digrisalan ba beng magala dayo bedel je ba beng ma eh lam bedel kor ma jir makasne helewane wali dawladda dhexe haada wali Koonfur Galbeed ka hisaabnaa oo degmada buura ka iyo ka dhalan ilayin miska saano bidiskina dorba masin ka fiirsan foosiidan oo kiyaa wiinago agaaran ah mido ah ba mado haada on saaran taasi foosi u dilay takal ba mo jini ya ka aragni majirtaanba may sin arag wayni foosi may la sin nal goyte lawa to sinni wadan ku kum yalla ta el bor kun lidi si hak degas eb ka diyas lay diido ite eb ta tanki tin foosi yone bishar gabe waan wadan maamulka Koonfur Galbeed dadki degmada buura qabla sun dooradi may falaan in korsetaan bayn buurakam nabadgelyo yaal saddex buurada iska raanta maamulku nabadgelyeen aanu faylanta haddii wala birsho onon oo dhaafu ay saddex buurada gabartoonu madin geel ka dhamaadano may wayna wala birsho ma qaad kor Hussein Ali Geesi degmada buur hakaba ha helmaamina subscribe iyo like say dirigelin inoo noqoto muqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee